madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Cabdir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gabi ahaanba ay ka bixeen Itoobiya isla markaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya warkan ayaa waxa uu soo yeeray kadib markii ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda magaalada Jigjiga oo madaxweyne Cabdir khudbad u jeedinayay weydiiyay su'aal muhiim ahayd oo la xiriirta halka ay iyagu ka tirsan yihiin iyo asalkoodu waxa uu yahay dhalinyarada jaamacadda magaalada Jigjiga dhigata ee Soomaaliyeed ayuu madaxweyne Cabdir weydiiyay asalkiinu waayo xageed ka timaadeen iyo asatihiin waxay sheegeen in asalkoodu Soomaali yahay ay Soomaali yihiin mar walbana ay ku faanaan Soomaalinimada madaxweyne Cabdir ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyay maamul ahaan dowlad ahaan iyo nidaam ahaan idinku xageed ka tirsan tihiin waxaase la yaab iyo ama kaag noqotay in dhalinyaradu si aan kala har lahayn ay ugu qayliyeen waxaanahay Soomaali waxaana ka tirsannahay Soomaaliya Itoobiyaan ma nihin Itoobiyaana kama tirsanin ayay yiraahdeen ardayda jaamacadda magaalada Jigjiga madaxweyne Cabdir ayaana isaga oo dhoola cadeynaya waxa uu yiri waa saxantihiin waa runtiin waana in mar walba dadka rabitaankooda la tixgeliyo aayaha nagana waan ka tashan doona arrintan durba waxay noqotay waxa aad looga hadalhayo isla markaana hadalhaynta saameynta ugu badan dhalisay gudaha Itoobiya xitaa warbaahinada qaybtood ayaa si weyn u faaqidaya oramadaba ugu badatay waxayna leeyihiin Cabdir waxa uu mar horeba iclaamiyay kuna dhawaaqay inaysan ka mid ahayn Itoobiya isla markaana aysan diyaar u ahayn inay ka sii mid ahaada fariintan waa fariin toos ah oo ay sheegayaan dhinacyadu in uu diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdir isaga oo muujinaya sida ay ku doodayaan in ay danaynayaan dadkiisu inay Soomaaliya qayb ka noqdaan oo aysan Itoobiyaan ahayn waxaa sidoo kale maleeshiyaadka oromadu ay aad u hadalhayaan ereyga ah Itoobiyaan ma nihin mana noqon doono oo ay dhalinyaradu ku qayliyeen waxayna sheegeen qosolka Cabdir in uu muujinayo in uu warkan raalli ka yahay ku faraxsan yahay isla markaana uu ku qalbi qabowsanayo haa waa sax raalli ayuu ka yahay waa uu ku qalbi qabowsanaya ayaan leenahay dadkuna waa dad Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya awood iyo xoog ayay Itoobiya ku haysatay waana la isaga daba yimid oo markan qof walba awooddiisa iyo sidoo kale xooggiisa isaga ayaa tijaabin doona arrintan waxa ay u muuqataa in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambaysa ay xoojiso isla markaana meel mariso dhammaanba tillaabooyin go'aano iyo sidoo kale qorshayaal u baahan in si gaar ah looga fakero marka la fiiriyo xaaladaha iyo sidoo kale saameynta howlahan ka yimid waxaana tani ay ka dhigaysaa inaysan jirin fursad dambe oo maamulka abi hortaala maamulka jahwareersan ee abi axmed maanta indhaha ayay ka daawanayaan hadalladan la yaabka iyo ama kaaga ku noqday Itoobiyaanka iyo oromada ee uu ka soo yeeray jaamacadda magaalada Jigjiga balse ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan oo maamulka oromiya ee abi axmed uu hoggaamiyo itaalkii iyo awooddiisii waxay u muuqataa inay sii liidato isla markaana ay hoos u sii socoto arrintan waa mid ka mid ah tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in lagu meelmariyo marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaana tani ay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa ay ka baarandegayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cabdir ayaa marka uu dhalinyarada weydiinayay su'aasha waxay u muuqatay qaabka uga falceliyay in uu aqbalsan yahay isla markaana uusan diidanayn go'aankooda iyo hadalka ka soo yeeray sidoo kale madaxweyne Cabdir dhowaan mar uu hadlayay waxa uu dad miskaxda ka xanuunsan oo aan aqoon lahayn ku tilmaamay kuwa ku qayliya inta Jigjiga dhex istaaga waxaanahay Itoobiya wuxuuna sheegay in dadkan ay yihiin dad Soomaaliyeed deegaanku u yahay deegaan Soomaaliyeed Soomaalina ay yihiin
قفكي كوكاي ليمانتا اتوبيان ايان حين او يحي قف مسكحيا ان فيورين عقلي اهانا دميسترنين اسلامر كان اموغدا ان او حولك كار اه يدنقار اه او اسوغو اولي يحي او كباران دقيو اريمان وحي موچين ايان ان لغو چيرو حلقي يسيدو كلا وقتيكي اوغو هبونا ان لغا فكري لها الگار اهانا لغو ايج لها وحكست او لحري لغ قرشيا شودا يسيدو كلا نمان با تلابو ينكو دا كلا دوان يدو اريمان اي موچين ايان اني سين چيرين فرصادو يسيدو كلا تلابو ينگار اه او اي تحي ان اي الگارا كو ايجان مربا مركا كدن بيسان اي كفكرا حالدن اياه وحا اي اموقتا إني سن مر مر نبا أقبل كرين إن عيدو وحكست أول لحريات اللابوين كودا سيدو كرنا لما هران أي تحي إن أي كيف كران مر بمرك كذا بيسا أريمها سامين تقوله إيه سيدو كرت اللابوين كأي تحي إن أي مهمة صار مدحوين عكشر وحا وسيدو كر وعي لصورة في حوتشي سامين تمجالد تشكشجا أمان كذا أي دتك الصوماريات كلهين يا إلا يريجو تشوجتان كم مجالدن إيه أجانب تيتوبيان كأ لنا عيدا أجوب بدن إيه مجالد تشكشجا تشوجا ورمضة يسيدو كلا لنا علوي قانو عن فرت وحنا الحوتشي لوان تجالد عن فرت مركز السعودين إن جبيهم عن فرت اللجسارو تشكشجا حدنا ورمضي يا محاردي ayaa si toos ah looga saaraya taas oo kamida qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowlad deegaanka Soomaalida markale dib u habaynta loogu sameynayo ayna tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan sidii mar walba loo xoojin lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya go'aanadooda iyo sidoo kale tilaabooyinkooda kala duwan arimaha saameynta leh iyo sidoo kale waxyaabaha hor yaalaahi waa kuwo ay tahay in si gaar ah ay il gaara ugu eegan wax kasta oo tilaabaha qaadaya madaxweyne Cagjar iyo shacabka magaalada Jigjiga waxay u muuqdaan hadda inay isla jaan qaadeen isfahmeen isla markaana ay dareensan yihiin cadaawada Itoobiyaanku si gaar ah Oromia iyo kooxaha kalaba ay u qabaan ayna tahay in laga fikiro sidii mar kale dadkan ay ayahooda iyagu uga tashan lahaayeen isla markaana ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan xaaladana waa mid si dhab ah ay tahay inay uga baaraan deegan isla markaana ay u qorsheeyaan isfaham dhexmara madaxweyne Cagjar iyo shacab weynaha magaalada Jigjiga waxa uu soo dhaweynayaa in dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay xal jiho u jihaystaan isla markaana ay xal dhinac isku aadaan oo difaacaan dadnimadooda dowladnimadooda iyo sidoo kale Soomaalinimadooda